مالين با waxaa ku soo biirtay raxan kala duwan oo taageerayaal ah xisbiga mucaaradka ee wadaniye munaasabadanina waxay ka mid ahayd munaasabadaha ugu muggay miisaanka culays ee lagu soo dhaweynayo taageerayaal ay ka qabsantay magaalada Burco taageerayaashani munaasabada soo dhaweynta lagu sameeyay magaalada Burco ayaa waxa hoggaaminayay isuduwii wara wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer mudane Cabdiraxmaan Fagaadhe munaasabadani oo ka qabsantay hotelka Dalwanaajee ee magaalada Burco ayaa waxa soo buuxdhaafiyay boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadaniye ku soo biiray munaasabada soo dhaweynta loo soo qabtay taageerayaasha ayaa kasoo digarogtay xisbiga xakimka kulmiye ee talada dalka Soomaaliland haya munaasabadaasi oo goorintii buu hadal kala duwan kasoo jeediyay taageerayaashii kala duwan ee kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka ee kulmiye kuna soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani kuwaas oo faahfaahin ka bixiyay sifooyinka ama ujeedooyinka kala duwan ee kalifeen ee ka baxan xisbiga talada dalka ee kulmiye kuna biiraan xisbiga mucaaradka ee wadani isku soo dhaxooriyo muddooyinkii ugu dambeeyay waxay soo tarayay cududa kala duwan oo taageeray isla markaasina ay bulshada reer Burcay muujinayso waxaana munaasabadani ka mid ahayd munaasabadaha kala duwan ee lagu soo dhaweynayo taageerayaal ka soo diga rogtay xisbiga xakimka kulmiye kuna biiray xisbiga mucaaradka ee wadani wa Khalid Bakayle fogaanada goxorta Star TV Burco.